السلام عليكم ورحمة الله وبركاته كل من سلطة ودمير تودون دافيد كتوكتان مكتب مقالة سبساحب يسول وادا وصاحبك المسترين لو أمر راضي تصود النقضي يقبع قبعد وردو حقا دمك بحيساء أجد بديس ودوين ساحب مر ساحب أمر راضي مرسي تحاد بحر الله مقالك هاتيك وحسبتين يعني مقالك مركو قولي سيدة وطاد ديتهاي لايك سار شانا كان واحد سميزة حباها سبسكراب قرأينا اسكناف بوكي سيقول لي سكين لو سبسكراب تسيب فلو دو حي اسكناف وحوه كقود مقالك داودا كدي ما هذا كوكان عضان إيه مقرنا سأنت هذا سارة عدد ما سنت سحب لو كم هسنتين كم ده هشينيك شو بريتان كي نهدا دورك وكتاد مع سنتاي هذا عصبت نسولو مرة مرة استحال بكن تالقي ما دو وحندوني ما أنت بلنا كهالله أرتم برا بشد عدلو ذي لا ما أنت آنن مقرنا سهرجي يدو بركي ودك كل مريو مقرنا سهرجي لعقتها لكن قاعد شري إيه مقرنا سا أهل العصب أما وضير عصب وش هاجي أو ليدي مقاعد نيروبي أيام الكدلي waddu markii baa weerar soo qaaday kadib ninka isaga waxba uga mid tigino waxaan ku lugtaan la dulmaray ayaa doonay balan magaran sa aynu saaxib yar yarowd eegno ee bar horta intana muqaalka iyo erayada dhalgalka ninka laga faayideeyay inaan ka sheekeyno waxaan doonayaa markii hore balan muqaalka daawataan kadibna ee magaran sa aniga aad ugu dareen kaga yartay inuu dibino oo adiguna wixii yacni ninka wadiga macallinka wixii kaaga baxay ee commentiga noogu reebto bal aniguna waxyaabi iguna la yaab ka badnaa in ku arko in ninka odiga soo jeedi muqaal ahaan aanu daawano ee magaranaysa falanqayn ahaan aanu sheego ee bal soo dhawaada saaxiibyaal bal markii hore arinka meesha ka dhacay oo aan la cadin karin inuu xalay goobta ku jiray eeg wax kasta cudurdaar bii leeyahay yani muqaal ba yani cod dul saaray oo aan la cadin karin inuu xalay goobta iyada ku jiro balse laakiin muqaal meel lagu buuqsan yahay oo leeyahay odagii xalay ahaa lagu dilaya la soo duubay kadibna ay dad magaran sa cod dul saaran xaliye waa la isugu tagay shuhaada dadu meesha laga taalad meesha muqaal taalad gariyo magaran sa cod dul saaran ayaa oo ahaa ee bal muqaal kan yarada daawna in yar ma badnayo magaran sa baraab shida ayuu ku badan yahay xaliye adigu soo aragto kadibna aan bal akoonkiisi in wax soo gariin kale qof markaa wax ugu sameeyay badan dad social media isticmaala muqaal soo duuba kadibna wax xulaada ee magaran sa horan waxba igu dhicin waa kan akoonkiisa ka soo dhaxlay gurigeyga waan dhex fadhiyaa u dhahday bal aan muqaal kan yarada daawno way hay ma badan in muqaalkii taara kooban ka dhigana goobtan lagu buuxsan yahay waxa way goob Nairobi ee kamida oo sibahanta aan qiyaas kare goob Soomaali awood ku leedahay magana sa qof ku dhex dili karta inay tahay magana sa xafada isli ee Soomaalidu u badan tahay buuqan uu ka jiro goobtan sila sheegay weeyaan inkastoo ayna dad ila goob joogo goobta ku sugan inaan la xiriirin oo inaan si toos ah ula hadal balse laakiin sida loo badan yahay leeyahay ninka wadaga halka aan arkaynay dadka badan ku buuxsan yihiin ayaa lagu garaa waxba looguma tegin waxa ku dumarkii magaranaysa ragga masaakiinta taraaglayaasha kuwii giftiga geli jiray iyo kuwii magaranaysa xabi lacag ku soo diri jiray iyo kuwii magaranaysa marka lugta loo qaawiyo magaranaysa saadka saad yaa oranayaa yacni biinka akoonka iska sheegi jiray markiiba oran jiray intaa kala baxa hadda dahabshi ama tag ama magaranaysa gulf of pan tag oo imika lacag ka soo qaaday oran jiray reer Nairobi ayaa waxa ku yiri weer cad soo qaaday kadib ninka odayga waxba ugu lama tegin waa sila leeyahay allah wacalam haddaba balorta akoonkiisiiba yaro odaygana inuu muqaal soo geliyen kale kadibna magaranaysa muqaalka ku dambeeyay xilliga uu ahaa haddii aan ugu tagno dee muqaalka u dambeeyay soo geliyay saacadeer ka hora waxaan cadaysan karnaa inaan ninka waxba ku dhicin laakiin haddii akoonkii 6 saacadood 5 saacadood iyo 10 saacadood ka hor hadda aynu aragno dee waxa la oran karaa wax laga shakiyo ayaa jira ba marka akoonkiisi aan wada eegno haysa muqaalka u dambeeyay oo soo galiyay waxa weeyaan 6 saacadood ka hor oo ku qiyaas kareen in noqonso yacni markay yacni waxaan joogay 4 tii galma xilligan joognaa weey markaa waa ilaa saaka 10 ilaa 12 kii subaxnimo xilliga muqaalka la duubayna ee baraha bulshada soo galna waxa weeyaan isla xilliga muqaalkan la soo galiyay magana sa TikTok ta oo 6 saacadood ka hor yacni inta dadka yacni social media ku jiray ka hadlaba ay ka hadleen qaar kamid ayaa imka 5 saacadood ama 4 saacadood ku siidow markaas kulay waxaan weydiin karnaa ninka odayga talo markii isagu isbitaalka Chivola daweynayay muqaal TikTok soo galiyay misaa waxba lagu baseeyo muqaalka oo mid laga sameeyay waa hal aan ugu qiyaasi karaa in 6 saacadood muqaalka ku jiro yani ka hor muqaalka barnaamijka la soo galiyay oo ahaa Allah waa calam Ilaahay baa ugu wax kasta soo jiraan magaranaysa laakiin ninka xalay waxa helay
taayirki king kong meel uu jiray ku jiray jiray filimki americanka hayna daawin jiray garan saaye ay islaan lagu matalay aan ayaa ninka helay kadibna waxaad xasuusataan in filimkaasu uu garan saa taayirku u badbaadinayay gabadh yani ay leenayaan dad awaanina markaas iyo sidoo kale ay weerar lagu soo qaado aan ninka odayga hablihii Soomaaliyeed taayirki filimka laga matay ninkoodii bal filimkaas uu daawadaan jiray ninka kan buu daawadaa wal sidii garan saa aan filimkaas habli inanti la badbaadinayay daayirki goriilaha ki ugu weyna ayaa soo weeratay kadibna ninkoodayga ha magaalada Nairobi ayaa lugta ku saaray walaalay ilaahay baa og allahu aalam wax kastoo aad ogeyn inaad tahay ma ogeyn laakiin waa sida magaranaysa barnaamijka lagu hadlayo ayaa qurux badan warkii jiraa buu iman doonaa hadii uu soo hadlo cid heshay inoo sheegana halka ma inuu kula wadaagi doonaa hadii kalena mid raas suuragal ma ogeysta haweenka Soomaaliyeed in ay ay weerar ku qaadeen shirkadaha university aan horta walaal ayuu wala oran kara cawil ba xagan hoose magaranaysa xagan hoose jiifa magaranaysa aan hablaha Soomaaliyeed wakii cawil uu abeen hadlay wakii gabi ka tiri habla geesi dili kara habla weerar gali kara habla goreele dili kara ha habla habla waxan ku hablaheena Soomaali wax kasta ka soo raan laakiin aan hablaha Soomaali wax ha maad waan inta raaxay taa soo diri kara inta raad maanta inta raad ka wada mid ah gurilaha ka wada mid ah wey aan inta raadki baan naga go'an maanta xagan hoose ee magaranaysa ayaanu idinku soo dhigaynaa linki noogu soo shubay inta raad kara wallahi waa ku daray muqaalku ku jiray aad iyo aad baad u mahadsantahay saaxiibyaal hablaheena Soomaaliyeed waxa ay hooyooyinkeen iyo walaalaheen raanta wax loo dhigaa ma jiro ee wax adduunka ugu qaalisan wax iyaga la siiyana meel kale ma geeyaan ragu mid dib u soo celiyaan waxaan wada ogsoonahay hadii ama gabadhaada ama walaasha ama inana saxab dhow tihiin taxdada lacag siiso inaan ma fogtigin waxa ay inanta soo taas ku fiican tihiin in aad yahay talaab cadar kugu soo darto marka lacagta u dirto marka aybi kuma jirto in aad ila Soomaaliyeed wax siiso in iyada wax ku siiso dadkan waxa ay qurux badan tahay ee dumarkeena Soomaalina waxa weeye hadaan dumar jirin oo ni dumar ku noolay inagu ma ina noolaaneen marka aanu fikrada ma aaminsani waxa la qofka adduunka ugu wanaagsan ayaa dumarka dhashay hooyadeena marka wax laga sheego mamnuuc cid kale dhan iskay low aad iyo aad baad mahadsantahay saaxiibow ku mahadsantahay kamaa shii nuxu Britaankiina hadda horo joogto mahadsantiin hadda cusubtiina soo dhawaada naga mid ah saaxiibtana taabto ku xiran buugan kamid ahada